السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشق إمام بدن كلنتي وناسن كنا سردوا هذا برنامج كايدن كله وداعنا شيكوين كحيسة بدن إبول وود كي كونفور هندي محاكا عصب أيضا ما أنت إجلان جني كدم شيكوين حيسة بدن فضلا داود هذه أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نوسر صاحب هذا جوكت هذا نو حلم وقال كنا شير قرية وحمر كوات كنا دارتر كلو مجا عسر الجمول أي وحو شيء أنا شقين دون استال استال ألو أرجن فيلم عصبنا يكون بدا بدونا الجمولي هات وحكم مشغول سين حيسين وسمين فيلم كي سوين تريبل ار ولا داون دون تتبعت كدن بقى مشين لا تك بشا مارس سادك تي الجمولي وحو شيء انا ودا هادين نينك لو مغا عب الو ارجون سدو كان او كلا قابك او سمي فيلم كبشبا كاسو نقد بان ان دي موفي بلاك باستر تاريخي نقدي الجمولي وحو لي كدي ماركي ان لا شقي برفاس سدو كان وحو هاتن ان لا شقيناي رام جرن يو جي ان تي ار فيلم كي خي وحان او سمين دنا كدواجي سنه كدنبه داودياش قبدنيك لو مغا سلطان مهش بابو مشروع marku dhameeyay kadib qorsheysu wuxuu yahay 2024 toosin ula shaqeeyay Star Star Alu Arjun saadirta film sameeyaan wuxuu leeyahay waxaan cadaalad fari doonaa superstarada awoodda badan ee telugu ka jira hadaba aragtidiin kadib daawadayaasha kamada film sameeyaan qorsheysu niyad dabcan nasiibkiisu inuu ku tajaabo marka Mahesh Babu kadib uu ku xijin doono Alu Arjun yana Alu Arjun wuxuu noqon kan baan indie star hadda wuxuu isku diyaarinaa filmkiisa Pushpa Part 2 oo shaqadiisa bilaaban doonta bisha abriil inuu soo fool sidoo kale tan qorshaha iyo dabyaqa sanadka in la daawado markii Alu Arjun Pushpa 2 markuu dhameeyo mashaariic kale waxa laga inuu iska dhaafo isku diyaar daalada rajmo la shaqeyntiisa sababta film sameeyaan qof kasta ayaa ku riyoodo qaabku ula shaqeyn lahay inaa kala sheekooyin kala soo qaadan kan waxa qayb ka magista Salman Khan asal rasmi u bilaabay doobista filmka weyn lagu magacaabo Godfather oo hoggaamiye uu ka yahay magistaarka caanka Jirin Jeevi filmkan sheekaha ahaan waxa laga soo min guuri filmka Malayalamka All Time Blackbuster ka noqon Lucifer oo Mohanlal uu ku xarakeeyay booska Mohanlal hoggaaminta waxa qaata Jirin Jeevi sidoo kale tan waxa la dhaxmay Salman Khan inuu qalan doono booska uu lahay Brett Ferrass uu ku maran oo filmka ku matalay askari markasta garab taagan Mohanlal waqtiyada u baahan yahay filmkan xisaab badan haatan shaqadiisa way socotaa waxa la sheegay jadwal 10 maalmood ilaa shay inta maamud iyo dumca Salman Khan ku leeyahay filmkan xisaab badan wuxuuna u aqbalay sameynta filmkan Jirin Jeevi xushmadda uu hayo iyo soo kal raam jiran saaxiibin hin saadirtay marka Salman Khan waxa lagu soo dhaweeyay filmka lagu magacaabo Godfather oo sheek ahaan laga soo min guuri mashruuca Lucifer waxaana haatan filmkan agaasimaa director-ka mas'uulka lagu magacaabo Mohana Raja shaqadiisana si culus waxay kaga socotaa dhankaasi Hyderabad wuxuuna ka mid ah filmada ugu waaweyn ee telugu la iman doona sanadkan qaybiisa dambe ama horaanta sanadka dambe xibada qiimaha badan big update ay jiraan waxaan wada sugeynaa filmka Beast ma la daawan doona 14 Abril misku dhacayaan KGF chapter 2 hadda shaki weyn ay jiraa sababta Fiji iyo sidoo kale tiimkiisa shirkada lagu magacaasan pictures iyo director-ka lagu magacaan Nelson Dilip Kumar madaxa isku jiraan waxay u badan tahay inay ka tanaasuli doona 14 bisha Abril inkastoo ay tahay maalin qaali ah oo ay ku beegan tahay sanadka cusub ee Tamil Nadu waxa la leeyahay cadaradaha qaybiyana kuwa tiyaatarada iska leh culays badan waxay ku hayaan tiimka Beast inay gadal u dhigtaan filmka wada barashar badan ma saarno waqtiga kala duwan uusan baaqan waxaan ognahay KGF chapter 2 xaaladaha uu soo maray saameynta corona marar kala duwan uu baaqday saadirta waxa la waxay u badantay Fiji iyo tiimkiisa inay tanaasuli doonaan oo ay noqon doonto 14 Abril maalin firaaqo ee KGF chapter 2 hadii ay taasi dhacdo shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin amar qaan ugu tanaasuli filmka sidaal san jaajada wuxuu aad agosto sidoo kale tan waxa la Fiji hadduu meesha banay duufaanta yash iyo filmkiisa KGF chapter 2 cid hor istaayi karta malahan filmka lagu magacaabo Beast waxa laga soo bandhigay hal hees oo lagu magacaabo Arabic Kuthu taas oo noqotay blockbuster taariikhi ah ilaa iminkan heesata baraha bulshada laakiin waxa la tiimka filmkan si official ma aysan ugu dhawaaqin waqtiga la daawanayo saadirtay shakiga weyn oo jiro iyo 14 Abril oo haatan leeyahay dabcan muddo bil ka yara ka dhiman uu filmkan laga soo bandhigay teaser ama goosgoos waxay ka dhigantaa la Fijay iyo tiimkiisa way tanaasulayaan KGF chapter 2 waa meesha qabsan doona KGF chapter 2 asigana waxa update ka filmkan uu diyaarsan yahay waa la codeeyay shaqo kasta waa la maestri 27 bisha Maars waxaa la soo bandhigi doonaa goosgooska ugu dambeeya ee holac ah kaasoo filmka hadalaynta star lagu qaadan maadaama hore laga soo bandhigay goosgoos waa li marka KGF chapter 2 u badan taalle in loo dhaafi doono 14 bisha Abril ina akala warar kala soo qaadan kana xisaale haatan taagan waxay tahay magistarka caanka ama bulur king khan akka sharuqa nakaas wuxuu ku sugan yahay gudaha Spain laakiin sawir qaadayaashii saxaafadda ma aysan ka harin asigoo haatan jadwal xasaasi ku duubay gudaha Spain odaga waa loo dhuntay waxaan laga soo qabsay warada u jeedin waa sharuqa oo dabcan feere qaawan waliba inaba caadi ma ninkan daad uu jiro sida uu dhisan yahay ismalahan qaabkan ama muqaalkan filmka Bathaan ku jira laga warqabtima dheer uu leeyahay action iyo xarakaad uu ku sameyn doona Bathaan waxaa sidoo kale ku jira dabiika Budukaani halka John Abrahamne laadar uu ka yahay filmkan waxaa loo asteeyay 28 bisha Janaayo ee sanadka dambe in la daawado saadirtay markii qaan
iyo tiimkiisa way ka xumaadeen sawirada in la soo qabto, laakiin waxaa la sharuuqan ninkan popularity wise aad u caan ama Spain ku dhunto meel kasto caalamka taga, dabcan sawir qaadayaasha saxaafadda ka maara maadaama ninkan uu yahay iconka ama hindiya shakhsiga ay ku daydaan. Sidoo kale tan astaanta waa hindiya, marka sharuuqan ma dhuuman karo xitaa hadii Spain uu tagay filmka saatan doobis socoto. Waxaa laga soo qabtay sawirada aan qarsoodi ah oo muujinaya sidoo King Khan u dhisan yahay. Sidoo kale tan filmkan action-kiisa wuxuu ka mid ah filmada ugu waaweyn ee sanadka dambe la iman doonaan Bollywood. Xibada qiimaha badan sheekooyinkan soo qaadan karna waxay tahay Dilquur Salmaan, xiddiga la wada jecel yahay superstarka filmkiisa ugu dambeeya dabcan Malayalamka dhankaas laga daawado wuxuu ahaa Kurub, kaasoo noqday all time blockbuster ganacsi. Waaliisa meelaag filmkiisii kale ahay Heysa Nimika oo 27 ka hor soo baxay wuxuu ahaa Tamil Falooba ka noqday. Hadda wiilkan waxa uu diyaarsan filmka lagu magacaabo Salute, markoo wuxuu ka ballanqaaday qolyaha dabcan tiyaatarada dhankaasi kareelo ku yaala gobolka Malayalamka in la saari doono tiyaatarada, laakiin wuu kaga baxay. Oo hadda Kurub 7-kan waxaa laga daawan doonaa barter loo yaqaano Sony Life. Dilquur Salmaan tiimkiisan lacag fiican ku gateen, balse haatan akhbaarta cusub waxay tahay Dilquur Salmaan filimadiisa mustaqbalka soo socda waxaa gabi ahaanba laga baangareeyay ama laga xanimay ama laga mamnuucay in laga daawado gobolka Kareela ilaa raaligelin uu ka bixinayo ama uu la fariisan doono. Tiimka dabcan reer Kareela way ka xumaadeen Dilquur Salmaan waqti fiican ku jira filimkiisa Kurub, ganacsiga uga uu sameeyay aabihiisna hadda filimka lagu magacaabo Fishman Barbaan u saaray waa Mamuti, asigana blockbuster kale taariikhi noqday. Waxaa la islaa qoyska mar kale dabcan reer Kareela garab istaagi doona, laakiin Dilquur Salmaan lacag u doonto filimkii Salute wuxuu ka iibiyay Sony Life oo jimcadan soo fasixi doonto. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa inuu dhacan xaadi ka noqdo aabihiis Mamuti oo uu dabcan ka odayay maadaama wiilka markii hore qolyaha tiyaatarada uu ka ballan qaaday 15-kii Janaayo in la daawado filimkiisa, laakiin saameyntii corona dib loo dhigay waxaa la islahay ballankii uu qaaday kama bixi doono, balse hadda ballankii uu ka baxay filimkana OTT gu geysaa. Darteed marka Dilquur Salmaan filimada uu sawado waa laga xanibay ama waa laga mamnuucay in laga daawado gudaha Kareela, waxaa la sugi doonaa Mamuti inuu gartaan galo si uu dabcan u dhameeyo maadaama wiilkan aad loo jecel yahay. Saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna xiisaale waxaa qaybka oo haatan si gaar igu muuqdo todobaadkan markii la fiiriyay filimada OTT wacdaraha ka dhigan odagii Ajay meesha qabsaday Rudra Gisla markii la daawaday wuxuu sameeyay 11 milyan iyo bar views ayuu ka sameeyay barta Disney Plus Hotstar. Horan waxaan ogeyn 8 milyan iyo bar views ayuu sameeyay. Wadarta guud waxa la haatan 20 milyan oo views ku dhawaad ayuu marayaa. Sida haatan u diwaan gashan barta Disney Plus Hotstar subscribers ka macaamiisha daawadan filimkan saaxiibada qiimaha aad ka looga helay xalqooyin kala duwan. Ajay oo ku matala dambi baaraha wuxuu noqday blockbuster weyn ee kan lagu daawasho badan barta Disney Plus Hotstar. Aflaanta taxanaha series ka laga daawo marka Dave Gunn 27 isku xigta asiga hoggaaminaya filimada OTT laga daawanay. In kale barnaamijka log up loo yaqaano oo dabcan tartanka reality-ga dhibka badan oo gabadha lagu magacaabo Kangana Arnold hoggaamiye ka tahay todobaadka markii la isugu daranay si holac ayuu dabcan ku socdaa barta loo yaqaan Alta Balaji iyo MX Player laga daawada kana asigana wuxuu noqday super hit oo hadda wuxuu maraa almost ku dhawaa 15 milyan oo views ayuu marayaa. Sidoo kale todobaadkan filimada la daawado waxaa soo galay mashruuca lagu magacaabo Animeka oo laga daawada barta MX Player u soo gashay 4 milyan oo views inuu sameeyay weeggaano cusub yahay. Waxaa director ka Fikram Baad oo la fiiri hore ahay kan waa taxane cabsi qiyaano isku jira 8 halka kooban waxaana hoggaamiyalka Sunny Scene Sonali Segal, Rahul Dev iyo Samir Soni si aan caadina filimkan loo amaana qiyaanada ah. Sidaa darteed marka todobaadkan cusub ee Animeka barta MX Playerna holac uu ka noqday. Waxaa kaloo cajiib ah Thursday wali iska gadnaa muddo bil ah OTT gaasta filimka dabcan ay ku xarakays gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Todobaadkan hadda wuxuu sameeyay weekgiisii 4-aad 3 milyan oo views uu sameeyay. Filimkan hadda wuxuu maraa 33 milyan oo views ee ka badan ayuu ka sameeyay barta Disney Plus Hotstar. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Love Hostel oo Bobby Dollader ku matala doorkiisa dagar maanta ahay Sanya Malhotra iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Fikran Timasaay ee la sameeyeen. Todobaadkan asigana wuxuu sameeyay ilaa 2 milyan iyo bar of views ayuu sameeyay barta loo yaqaan dabcan Z5. Waxay ka dhigantay filmka Love Hostel haatan ilaa 2 milyan oo bar of views ayuu sameeyay 3 todobaad ilaa 4 todobaad ku dhawaad barta OTT laga daawanayo. Kuwaasna dabcan waa filimada OTT haatan heesta update ugu dambeeyay waa idinka siineyna. Saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka Dunya Vijay superstar kale wada jecelankaasi karna taa kanada kasoo jeeda Telugu imaad markaan wuxuuna kasoo muuqanaa filimka idin la wadaagnay oo Nadamura Balakrishna hoggaamiyihii haatan lagu yeeray si kumil gaar ah MBK 107. Waa filmka 107 Nadamura Balakrishna hoggaamiyihii maanta waxaa la soo bandhigay kaartada idin muuqato oo u qaasay Dunya Vijay iyo wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Musaali Madagu Bartab Reddy ayuu ku matalaa door awood badan oo aan cabsanin. Filmkan xisaab badan wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee qaybaha dambe sanadkan la sugay. Ayadoo la ogeyn Nadamura Balakrishna filmkiisa ugu dambeeya aqanda blockbuster taariikh uu noqday, Dunya Vijay filmkiisa ugu dambeeya salaaga ee dhankaasi kana taaga laga daawada asigana wuxuu noqday blockbuster laba awood badan mashruuca ku midoobeen. Waxaana director ka Gobijan Damilaneene oo asigana filimkiisa ugu dambeeyay crack blockbuster taariikhi ah, halka Shuruti Xasan aadna atrishku waday ka tahay. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan Bollywood ki Conference Hindi maanta maxaa ka cusub intaasan ku soo idleenana. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar. Saaxiibada joogtadana u xira muqaalka no share garee. Waa ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.